jidda nabadgelyada gobolka Tobdheer ayaa maanta shir jiraayay ay ku qabteen xafiiska Barasaabka ayaa digniinay iyo amarro u diray dhalinyarada amaan darada ka sameeyay gudaha burco iyo gaadiilada yaryar ee adeegsadaan bulshada habeenkii gudidan ayaa sidoo kale baaq u diray waalidiinta ganacsatada iyo walxaha ay soo adeegsadaan dhalinyaradan koox kooxda isku leysa oo ka mid yihiin faashashka midiyaha iyo wixii la mid ah waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan inaan ka hadalno arrimaha anagoonaa gudidii nabadgelyada u fadhina arrimaha nabadgelyada ee gobolka Tobdheer haddii markii hore waxaan niin sheegay in arrinta nabadgelyada gobolku ay aad u fiican tahay wax dhibaatooyin ayna jirin kaliya waxaanu shirkan u qabannay dardargelinta nabadgelyada sidii looga qayb qaadan lahaa in dadkan u wacyigelin lahayn ayaanu ka qaadanay wixii qodobey ka soo baxay gudoomiyaha gobolka akhri doona ee ay gudidu gaadhay laakiin markii hore waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Burco inay amniga kala shaqeeyaan hadday tahay ciidanka nabadgelyada hadday tahay maamulka gobolka iyo degmada iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay nabadgelyada kala shaqeeyaan saaka waa arkaysaan oo shirkan jiraad wuxuu daareeyay oo gudoomiyuhu isugu kaayay wada yeeray gudii nabadgelyada ee gobolka Tobdheer bariyahan waa arkaysaan dhalinyaro la soo baxday dhaqan xumo oo dhalinyaradii yareed ee aynu doonaynay inaynu aqoonta iyo dhaqankaba aynu ka dhisno waa ogtihiin halka ay marayso saa daraaddeed howlgalkan shirkan jiraayid wuxuu daarinayay howlgalladii maalmahan baanu laga waday ee biliisku ka wadeen bisha aynu ku jirnay 12-ka dhimashada gobolka ka dhacday ee aan xabad ahayn ee mindi sababtay ama faash sababay ama bur sababay waa shan dhaawacuna tiro ma leh waxa la adeegsanayaa hub waxtilaah waa faash waa turri waa burkii maraalaha ahaa ee burcaa walba lagu yaqaanay runtii waxaa shirkayagan maanta aanu isugu nimi in howlaha wax laga qabto gaadiidka dhammaan waa laga baarayaa qoriguu la mid yahay baabuurka faash ku jiro faashka waa laga qaadayaa hadday tahay kantaroolada hadday tahay suuqa dhexdiisa howlgallada habeenkii laga wado hadduu yahay mid tagsiya hadduu yahay bahalahan yaryar ee la yidhaahdo bajaajta haddii la yidhaahdo kab haddii la yidhaahdo bas hadday tahay booyad xalifalkii ugu dambeeyey waxa geystay laba booyadood oo laba dareewalo waaweyn wataan ayay isu adeegsadeen runtii waa nasiib darro waa bir waxdisha waxay la mid tahay xabadda waxa weeyaan tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa cid walibana ha ogaato hubkaasi dadli wabanka ah in laga ururiyo magaalada wa yaasir cabdilaahi kaahin telefishinka caalamiga star tv burco